wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay jiraan maxkamado Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Basra ee aagga Daynile iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dadka lacagay uga qaadaan, siduu hadalka u yiri. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waajib ku tahay in muddo 2 sano gudahooda inay ku baabi'iso maxkamadaha Al-Shabaab ku leeyihiin Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. Isagoo oo sii hadlayay wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan u baahan yihiin inay helaan cadaalad, sidoo kalena laga yareeyo lacagaha tirada badan oo ay ka qaadaan maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha ka howlgala dalkeena. Hadalkan ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka sheegay kulan lagu soo dhaweynayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.